السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا كسن داود يال ميل كسو دوني نغلا سوتان وهبي نمو 4 بشا اوغس نيسي غريسو 10 سنه 2022 قلبدا برامج كنا كوما غلي دونتان وها كاميدا وراركي ugu dambeeyay doorashada wadanka Kenya oo la soo gabagabeeyay qaybtii koowaad ee codbixinta dadweynaha ahayd waxaan haatan socota tirada ama tirinta codadkii la dhiibtay maanta ilaa iyo haddana waxa soo baxay natiijooyin horraac ah iyo natiijooyinkaasi cidda ku horeysa iyo cidda la filayo inay ku guuleysan karto madaxtinimada wadanka Kenya ayaan eegi doonaa Soomaaliland waxaa laga taageerayaa mid ka mid ah musharaxiinta oo tartamaya xilka madaxweynaha waddanka Kenya waa kuwa musharaxaasi ay Soomaaliland wadato dhanka Soomaaliya musharaxii laga taageerayaa oo ay dawladda Soomaaliya jeceshahay in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Kenya isagana waan soo qaadan doonaa magaalada Muqdishana mas'uuliyiin xil sare ka haya hay'adda masuulida iyo sirdoonka qaranka ayaa xabsiga loo taxabay xisad culus oo ka taagan magaaladaasi Muqdisho ayaa nigi doona qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay doorashada waddanka Kenya ayaa guud ahaan baa la soo gabagabeeyay qaybtii koowaad ee codbixinta dadweynaha waxana guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee waddanka Kenya ay si nabad ah ugu soo gabagabowday walow ay jiraan xabashooyinka imanaya meelaha qaar iyo waliba doorashooyinka gobollada qaar oo dib loo dhigay balse waxaa guud ahaan ba inta badan ee waddanka Kenya laga qabtay doorashadaasi waxana ay ku soo gabagabowday si nabad ah gobolka Waqooyi Bari oo ay rabshado kooban ka dhaceen waxaa guud ahaan ba la soo sheegayaa in la soo xiray goobihii codbixinta walow meelaha qaar uu dib u dhac ku yimid balse guud ahaanba waa la soo gabagabeeyay oo waa la soo xidhay xarumihii lagu codeynayay ee dadku maanta safafka dhaadheer ugu jireen haatanna waxaa loo diyaar garoobay in la tiriyo codadkii maanta la dhiibtay waxaana guud ahaanba codadka ilaa iyo hadda la helay gobollada qaar ay sheegayaan in musharrixiin ay ku horeeyaan halka qaar kalena guud ahaanba ay u muuqdaan natiijooyinka horraac ah inay aad ugu hooseeyaan mana aha natiijo rasmi ah oo wax lagu qiimeyn karayo waa natiijo goor hore soo baxday waxaana codayntu ama guud ahaanba codadkii maanta la dhiibtay ay ku sii qulqulayaan xarumaha lagu tirin lahaa waxaana xilligan natiijooyinka la helay ay yihiin goobihii ama faracyadii ay xarumahaasi ka sii baxay ma aha degmooyinka mana aha xarumaha kauntiyada waa meelaha ugu hooseeya ee tuulooyinka ah codadkii laga dhiibtay ayaa ilaa iyo hadda soo baxaya waana natiijooyinka horraac ah ee la helayo balse ilaa iyo hadda natiijooyinka la helay ayaa waxay muujinayaan in uu ku horeeyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga halka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto isaga laftiisu aanu ka dambeynin wax badan oo ay labadoodu isku dhagan yihiin Wajakoya iyo waliba musharrax kale ayaa iyagu ah kuwa ugu codka hooseeya marka la eego balse labada musharrax ee haatan ugu horeeya ama guud ahaanba la filayo in tartanka ugu adag ee uu dhex mari karayo waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ee haatan jagadaasi haya William Ruto iyo waliba hogaamiyaha mucaaradka muddada dheer soo ahaa Raila Amolo Odinga oo haatan saadaashu ay dhankiisa u badan tahay walow ay wax walba isbedeli karayaan oo la filayo in guud ahaan natiijada rasmiga ah ay ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya laga yaabo inay ka bedelnaato natiijooyinka horraca ilaa iyo hadda soo baxaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa la soo gabagabeeyay si nabad ah ayayna ku soo dhamaatay doorashadu waxaana haatan laga tirinayaa meelaha qaar codadkii maanta la soo dhiibtay walow ay musharrixiin fara badan halkaasi ku tartameen oo dad badan oo caanan ay ka mid yihiin Farax Macalin Aadan Barre Ducaale Maxamed Cadow iyo weliba gudoomiye gobollo kale oo ay ka mid yihiin Nadiif iyo gudoomiyaha gobolka Garissa ee haatan jagadaasi haya Cali Bunow Qorane guud ahaan labadaasi musharrax ee gudoomiyaha gobolka Garissa ku tartamay ayaa la filayaa inuu tartan adag dhex mari doono waa Nadiif iyo Cali Bunow waxaana guud ahaanba codadkooda haatan lagu tirinayaa magaalada Garissa ee xarunta countygaasi ama gobolkaasi meelaha kale ee codadka laga dhiibtay waxaa ka mid ah Mandera, Wajeer, Moyale iyo waliba meelaha kala duwan ee Soomaalidu ay u badan tahay xaafadda Islii ayaa sidoo kale laga dhiibtay waxaana si nabad ah ku soo gabagabeeyay codayntii maanta laga qaaday ama lagu qaaday magaalada Nairobi gaar ahaan xarunta
soomaalidu ay aad kugu badan tahay ee Islii ama xaafadda Kamukunji. Waxaan halkaasi ka tartamay Yuusuf Xasan oo jagadaasi hayay labadii xilli ee ugu dambeeyay. Haatanna waxa uu doonayaa in markii saddexaad uu ku guuleysto xildhibaanka laga soo doorto xaafaddaasi Kamukunji. Ilaa iyo haatan, natiijooyinka horraca la helayo waxaa gudahan bay sheegayaan inuu aad ugu horreeyo Yuusuf Xasan, balse waxba laguma qiimeyn karayo, waa natiijooyin goor hore soo baxaya. Si kasta oo ahaataba, waddanka Kenya shacabkiisu waxay ka warsugayaan natiijadaasi iyo weliba cidda sida rasmiga ah loogu dhawaaqi doono. Walow, ilaa iyo haddaba la saddex marayo in musharixiinta qaar ay ku hadhi doonaan wareegyada hore, halka musharixiin kalena la filayo inuu dhex mari doono loolan aad u adag. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka haatan jagadaasi haya William Ruto iyo weliba Raila Amolo Odinga, waana labada musharax ee guud ahaanba saadaasha weyn laga qabo in midkood uu kusoo bixi doono xilka madaxweynaha waddanka Kenya. Gaar ahaana waxaa guud ahaanba aad loo filayaa ama dadku ahaata natiijooyinka hordhacaana ay garab siinayaan hogaamiyaha muddada dheer mucaaradka soo ahaa Raila Amolo Odinga oo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya. Si kasta oo ahaataba, waxaa waddanka Kenya guud ahaanba shacabkiisu ay wadnaha farta ku hayaan waxa ka soo bixi doona guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya iyo weliba siduu xaalku noqon doono. Walow, nabadda aad loo dhiirigelinayo oo waddanka Kenya shacabkiisu ay guud ahaanba midba midka kale uu u sheegayo in nabadda la ilaaliyo oo uu yahay waxa keliya ee u hari karaya dadka Kenya. Dhinaca kale, doorashada waddanka Kenya waxa ay saameyn ku leedahay guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waxaan aad looga hadalhayaa Geeska Afrika iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika, oo waddanka Kenya uu yahay mid ka mid ah waddamada ugu horreeya dhanka dhaqaalaha iyo horumarkaba. Geeska Afrikana waxa uu ka mid yahay waddan saameyn ballaaran ku leh waddamada ku yaalla mandaqada Geeska Afrika, waxaana musharixiinta qaar ay xidhiidho fiican la leeyihiin dowladaha Geeska Afrika, halka kuwa kalena guud ahaanba ay kala fogaan karayaan haddii ay kusoo baxaan xilka madaxweynaha waddanka Kenya. Somaliland oo ka mid ah meelaha aan weli la aqoonsanin, balse guud ahaanba doonaya in dunidu ay ka gadaan in ay gooni uga go'een Soomaaliya inteeda kale ayna noqdaan waddan gaar ah, ayaa doonaya in mid ka mid ah musharixiinta waddanka Kenya haatan u sharaxan xilka madaxweynaha uu ku guuleysto si uu furo ugu noqdo ama ugu yaraan uga caawiyo in ay dunida ka gadaan guud ahaanba gooni iskutaagooda iyo qaabka ay u doonayaan in ay waddan madax bannaan ku noqdaan. Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu ahaa musharaxa ugu dhow ee Somaliland ay aadka u daneynayso inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha dalka Kenya, waxaana musharixiinta kale ay uga xigsanayaan in Raila Amolo Odinga uu hore u sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay markii horeba ahaayeen laba waddan oo kala madax bannaan, islamarkaana uu isagu danaynayo ama uu rabi lahaa in labadaasi waddan la kala qaado oo Somaliland ay waddan gooni u taagan noqoto. Hadalkaasi iyo weliba hadallo kale oo soo jiidasho leh ayuu ku hadlay ninka haatan u cadcad inuu ku guuleysto madaxweynaha waddanka Kenya Raila Amolo Odinga, waana sababta ay Somaliland aadka ugu taageerayso in uu ku guuleysto xilka madaxweynaha waddanka Kenya, waxaana Somaliland ay filaysaa in uu wax badan ka caawin karayo Raila Odinga. Oo ay sheegeen inuu yahay nin taariikhda Somaliland aad u haya ama uga war haya mandaqada Geeska Afrika iyo weliba qaabkii ay Somaliland iyo Soomaaliya u midoobeen, waxaana uu sheegay in Somaliland ay u qalanto inay noqoto waddan madax bannaan guud ahaanba markii hore ahayd waddan madax bannaan balse go'aan ka khaldamay uu ugu daray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si kasta oo ahaataba, waxaa laga warsugayaa natiijada kasoo bixi doonta guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Dhinaca kale, Soomaaliya lafteedu waxa ay doonaysaa ama ay guud ahaanba rabtaa inuu ku guuleysto mid ka mid ah musharixiinta waddanka Kenya u tartamaysa xilka madaxweynaha. Ilaa iyo haatan, ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya oo caddeynaya musharaxa ay jeclaan lahaayeen inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Kenya, balse warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in ay Soomaaliya jeclaan lahayd inuu ku guuleysto xilkaasi madaxweynaha Kenya madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Lama oga sababta ay Soomaaliya ku doonayso inuu William Ruto ku guuleysto, lamana xaqiijin karayo oo war rasmi amaha, balse waa xuranka iyo waxyaabaha la filayo in ay Villa Soomaaliya soo saari karayso iyo weliba xogaha aan ka helnay halkaasi.
haatana anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada muqdisho. Qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay in lagu xidhay guud ahaanba magaaladaasi muqdisho, waxaana ka mid ah saraakiisha la xidhay sarkaal lagu magacaabo Cabdisalaan Cali Xaashi. Waxaana la sheegay in sarkaalkaasi lagu xidhay meel qarsoodiya. Ehelidiisa ayaana la wadaagay inay raadinayeen muddo ku dhow isbuuc, balse haatan ay ka warheleen inuu ku xidhan yahay meel qarsoodiya oo aan cidina loo ogoleyn. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa daba galay, iskuna dayay in ay la kulmaan sarkaalkaasi xidhan, balse waa loo diiday sida ay noo sheegeen ehelada sarkaalkaasi xidhan. Waxaa guud ahaanba ay noo sheegeen in uu ka shaqeyn jiray meel u dhow godka Jilicow, isla markaana uu halkaasi xafiis ku lahaa oo muddadii uu joogay Fahad Yaasiinna uu halkaasi ku qornay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee loo xidhay sarkaalkaasi, balse Mahad Salaad ayaa bilaabay in uu guud ahaan buugaadhso saraakiishii hore ee kaag dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo weliba kiiskii Karaan Tahliil oo la sheegay inuu baadhis ku bilaabay, sida xogaha aan ku helnay. Waxaa la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xabsiga loo taxaabi doono, halka qaarna haatan bal raadinayo oo la doonayo in su'aalo laga weydiiyo kiisas ka dhacay hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xabsigana loo taxaabo. Akhaarta Sharafta leh hawada nagala socota, uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.